بسم الله أنا هدي لها إن شاء الله وحويان إما كان أبل وحي نير سلي ريكتو ناقيبتان أن فعل كلاي قانو إنفينيتي فاب وحويان إنفينيتي فاب وامحي إنفينيتي فاب As I mentioned to you before, infinitive is a main verb present without ing. When the verb has no ing, it's called infinitive. Marka aanu ficilku wadaanin ing ayaa la yiraahdaa infinitive waa base verb. Laba nooc oo isagu qaybsama halka jiraanku uga qaybsama afar. Labada nooc waxa la kala yiraahdaa. Mid waxa la yiraahdaa full infinitive. Ayaa la yiraahdaa mid waxa la yiraahdaa full infinitive. ayaa la yiraahdaa mid labada nooc ka kalena waxa la yiraahdaa bare infinitive labada nooc ay isna qaybsamaan okay hadaba bal waxaan yiri isla yiri doonaa maxay full infinitive ku soo maxay bare infinitive full infinitive ku waa ficilka present ee tooda wata sida tusaale ahaan oo kale to read ayaa loo oranayaa waa full infinitive بير انفينيتيف كنوا فعل كبريسنت كان تو ذا وذنين سي ذا اريا ريد ايا لا بير انفينيتيف اوكي تصال يرو كوبن ادين كبخينا وحن رانيا اي ونت يو تو ليرن انجلش اي ونت يو تو ليرن انجلش هل كان هينو قران تو ليرن حقنا هينو قران ونت سو ايزي to learn were full infinitive wa fi'il present iyo to wata wantina wa main verb present hadaba su'aasha ugu muhiimsan in ka hadlayna waxay tahay sidee ba infinitive kiya jiraanka la wada isticmaala maxaad ku kala garan kartaa in meesha uu galayo fi'il ing wata iyo in meesha galayo full infinitive khulkaas aad ka muhiimka u ah ayaa la roor raba ama muhiim ay tahay inaad xifdisnaato sharciyasi wax weeyaan When the mental activity came first, when the mental activity came first, had the mental activity go hard now, you need wahadu bahanta hai. You need an infinitive. Waxaad u baahan tahay oo meesha galaya infinitive ayaa sax ku ah oo meesha galaya. Hadaba when it came second, marku dhacada labaad noqdana when it came second, you need waxaad u baahan tahay a chiran chiran baa baahan tahay. Here is the rule. Sharciga hadda fahanto jiraan iyo infinitive-ka ka geliya sentence-ka ee saxda ku ah oo garan karta. Tusaalahan sida ugu fiican soo qaadanayn rabnay inaan isku fahansiinana waxa ka mid ah tusaalahan imka qoraya. Haraya Maryam enjoys حقانا واحد ديجا قرآن حتى بس فيها شو حي تاي ايه روح حق لي سماشان لسانين بي سوى حق لي سا تلسان الله بدا ساقو كلا دوان الله يدبينو كفا كرين اينو يسو يدينو حقا الله بدا ايه يبي دو حينو كو قرآن ايه دو اسلا قرآن ناوة چيران وفي بين چيوتا It can be functioned as a noun, as a subject, an object. Maybe sometimes it becomes a prepositional object, subject to complement. To listen now is like a full infinitive. Or fi'il present iyo to'ota. Hadaba labadani maxay sax ku yihiin? Waan kala qaadina. Fi'ilka xagga hore ku qoran waxa la yiraahdaa mental activity. Labadan fi'ilna waxa la isku yiraahdaa action verb. Waxa hadaba isku diinaysa labadan keyba hor dhacay. Mental activity-ga hor dhacay mise action verb. haddii mental activity ku dhacdo koobaad yahay sidaan xaqan ku xusmay when the mental activity comes first waxaad u baahan tahay oo meesha galay infinitive haddii mental activity go in choice ah u dhacdo labaad noqdana waxaad u baahan tahay jiraan su'aashana dib isidina wax weeyaan marka la leeyahay maryam waxa ku raaxaysataa dhageysiga quraanka keyba horay
مدغيسيغا هوري ميسي كراهيسيغا اي هوب ان اتجاوبت هيسا ما نجعلاي تي waxa weeyaan waxa horeeyay dhageysiga qofka markuu dhageystay kadib uu raaxo dareemay marka mental activity wuxuu noqday came second dhacdadii labaad buu noqday maxaan idin kuulayna when it came second markuu dhacada labaad noqdana you need waxa baantay jeeran jeeran kuna waxay wa feeb ka in jiroota wana listening marka waxa noqonaysa maryam in choice listening quran hada trying to listen wa qalat sababtoo ah mental activity gu dhacdi kowaad mu ahayna dhacdi labaad buu ahaa maadaama dhacda labaad noqdayna waxaad u baahan tahay jeeran okay hadii aan tal tusaalo kale ku celiyo ama tusaalo labaad si kale aan u dhaado malaa tahay in idin fahmin baan jeclay haddaad fahantayna okay haddii kale waxaad eegataa jeeraanka already waa complete action waxaana waa wax dhacay infinitive kana still ongoing on way socotaa comes for the future waxaa la rajaynayaa in waxaan mustaqbalka dhacaya rajalaaga qaba oo waxaan oranayaa tusaalaano kale I expect waxaan filayaa you adigu dash a car titanaaga waxaan ku qorinaa a ma waxaan saxbayn oranaynaa buy waxaan jeedaa buying b mise waxaa saxa to buy labadan baynu kala dooranayna okay san markii hore inii sheegay ficilka hore waa action verb sorry waa mental activity labadan waxa la isku dhaa action verb su'aashii sidii sax weeyeen rajada iyo yeesashada gaadhigu ma isku mar bay dhacayaan sidoo kale hor dhacay ma iyo kala hor dhacaya tiiba horaysay hadda ma rajada rajaynaysa horaysay si yeesashada gaadhiga horaysay imka waxa horaysay rajada maadaama rajada horaysay ay came first noqotay you need an infinitive waxaad u baahan tahay infinitive oo odhan miisida imika buy-ine waxaad odhanaysaa to buy you students this is our lesson and today's lesson is infinitive and gerund uses of infinitive and gerund I hope that you have just understood what I'm talking about see you again with the next lesson assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh